waqtigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayay musharax Muuse Biixi Cabdi oo habeenkii xalay ahayd ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Gabeley ayaa saaka subaxdii hore u anbabaxay magaalada ganacsiyeedka degmada Togwa Jaale halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga xaakimka kulmiye ee magaalada Togwa Jaale ayaa kaga hortagay banka weyn ee magaaladaasi halkaas oo taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi oo lulaya astaanta xisbiga kulmiye isla markaasina wata gaadiid lagu xardhay astaanta xisbiga kulmiye iyo waliba fardo gaashaaman sidoo kalena ku dhawaaqaya halku dhagyo ay ku taageersan yihiin xisbiga kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi taageerayaashan iyo waftiga ayaa isugu soo biyashubtay khayriyada magaalada Togwa Jaale halkaas oo mas'uuliyiintu kala hadleen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiye waxaad meel waxay u tahay gobol iyo tusaalada magaalooyinka Soomaaliland waa magaalo ganacsi Soomaaliland oo dhan baa isugu timid waa magaalo wax soo saar dadka reer Jaale waxaa laga doonayaa inay sambal iyo tusaale u noqdaan horumarka ganacsiga wada noolaanshaha is-aaminaadda iyo isku xidhnaanshaha Soomaaliland la Jaale maayo tusaale u noqdaan waxa doonaya Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV, magaalada Togwa Jaale.